dawada qaybtana qaybta afraad wararka waxa aan dhinaca aadna sadda caalam koodan adduunada wararka ugu dambeeya caalamka dabcan aan ku bilaabay sanadkan ugu horeeyay 2019 June 2022 ee dawada shaqmaan barnaamij xisaale ay idihayaa oo maxaa xisaale ku sabsanaad oo nariis seeraha dalka Soomaaliya saddex arimood oo waaweyn ay soo wajahan yihiin aan eegne ciidamada dalka Ruushka iyo kuwa Mareykanka ayaa laga baqayaa inay isku dilaan gudaha dalka mid ka ah caalamka Islaamiga sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan waaxda Pentagon oo soo xigray wargeyska afka dheer ee wararka dafa ee Wall Street Journal ayaa waxay sheegeen in gobolka Al-Tanf ee galbeedka dalka Suuriya uu noqon doono goobta ay ka bilaabo doonto colaad rasmi ah oo ciidan iyo ciidan isku dhacaya kadib markii la sheegay in ciidamada Ruushka ay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay duqeymo ba'an ay u geysteen goobo ay yaalaan hub oo ku taageeray Mareykanka kooxo ay ka mid yihiin kooxda YPG ama People's Protection Unit ee Kurdiyiinta dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya ka dirra wargeyska The Wall Street Journal wuxuu intaas ku daray in ciidamada Mareykanka ay ka baqayaan isku dhaca iyaga iyo Ruushka hadda inuu yahay mid muuqda wargeyska oo qaada dhigayay warbixinta ayaa intaas wuxuu ku daray in arrimahan aysan noqon karin kuwa la iska indhatiro sarkaal Mareykanka magaciisa diiday ayaa sheegay in ay u muuqato in ciidamada Ruushka ay daantaan ka wadaan dhinaca Suuriya labada dal horey way isugu waayeen gudaha Ukraine kadib markii ciidamada Mareykanka aysan gabi ahaanba shaqo shaqul ku darsanin inay ka agdagaalamaan ama ay ku milmaan ciidamada Ukraine beddelkaasi waxay halkaas u direen hub casri ah iyo gantaalo sawariiq iyo waliba agab ciidan iyo dhaqaale xoogan satellite cirka iyo sidoo kale warwareen kale oo heersare ah si kastaba ha noqotee arintan ayaa u eeg mid soo dedejin karta inay dalalka isku dhacaan Major General Eric Krila madaxa guud ee ciidanka saldhigga dhexe ee dalka Mareykanka ku leeyahay bariga dhexe ayaa dhawaan wuxuu ugu baaqay dawladda Moscow inay ka fogaato wuxuu ugu yeeray khaladaad dhinaca xisaabta iyo ficillo marka dambe hoggaami kara ayuu yiri in ay dagaal toos ah xasarad labada dal ay leeyahay marto General Krila wintaas wuxuu ku daray si kastaba ha noqotee wuxuu yiri habdhaqanka wuxuu u eegayay mid ayuu dantaansi isla markaana caqabad ku noqon doona oo kicin iyo waliba sidoo kale ismaqiiqid dhinaca dagaalka ayuu yiri Ukraine ayaa iyagana dadka beerleydeedu waxay sheegayaan inay cuntadoodii oo buuxda ay ku xayiran tahay degada magaalada Odessa oo ay sheegeen inay afarta garjahaaba ay ka kulaalayaan ciidamada dalka Russia si aad raadinaysan dunida u soo diri karin cuntada baal kale qamandida iyo waxyaalaha la xiriira ee hadhowtan daqiiqda iyo xayiriga laga susubilaha waxay sheegeen in ay dunida ay ka rabaan in goob kale la siiyo iyo marina kale waxay ku baaqeen in ay doonayaan aag kale oo ay wax ka dhoofiyaan haddii magaalada Odessa ee degada badda madow ku taala ay u muuqdaan kuwa ay yuraan maraakiibta dagaalka iyo gujisyo ay dowladda dalkaasi leedahay gursi horeysay ayaa dunida oo dhan waxaa ka bilowday masiibooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha dhanka kalena dowladda dalkaasi Iran ayaa sheegtay inay boqolaal milyan oo dollar looga soo waariday dalka Iran 1.6 billion oo dollar ayuu sheegay wasiirka wasaaradda shidaalka ee dalkaasi Iran Jafad Awji oo la hadlay wakaaladda wararka FP inay soo gaadhay horaan teedi isagoo sheegay in lacagtaas ay tahay lacagtii shidaalka ee dalka Iraq oo shidaalkiisu wax yarnaa Iranna ay sanadihii ugu dambeeyay dhan shidaalka siinaysay dowladda Mareykanka madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaatay sanadkii hore in ay Iraq qaadato shidaalka isla markaana ay ka baxsan doonto cunaqabateynta Mareykanka oo la sii doono wax loo yaqaan waferka oo ah markaas in jeer dhaaf loo sameeyo ama laga dulqaado waxay sheegeen in arrintan ay tahay talaabadii ugu ballaadneed ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhoofinteeda wax weyn tari doonta hagaag dabeecadda qiimaha leh dalka Norwayna waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dalab ka soo yeeray dalka Turkiga oo sheegaya in muwaadiniinta reer Norway ay ku soo gali karaan gudaha dalka Turkiga ID-gooda ama identity card-ka waxa la yiraahdaa aqoonsiga ama tesra waxa af Soomaaliga loo yaqaan waxay sheegeen dowladda Turkigu in ay ka saamaxday dadka reer Norway inay ku soo gali karaan passport kadib markii passportku uu adkaaday in la helo dalalka reer Europe kadib markii jibta yar ee passportka ku jirta bariyi ugu dambeeyay aad loo waayay dunidana ay ku yaraatay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Tanju Bilcik ayaa wuxuu sheegay in arrintan noqon doonto mid si kumeel gaar xilligan xagaaga loo sameeyo Turkigu sidaas ay u soo dhaweynayaan dalalka galbeedka awgeed haddana markii si kale loo eego wadamada caalamka Islaamiga aad bay ugu dhibaan fiisaha oo Soomaaliya ku jirto oo weli maalgashi xoogan ku leeyihiin taana niyada ku hay. Dhanka kale shirkadda Apple ayaa waxa iyaduna ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay in ay markii ugu horeysay ka dhax bilaabatay ololaha ka soo bilowday shirkadda Amazon dhexdeeda ee ku aadan wax loo yaqaano kooxaha dhinaca shaqaalaha u dooda ee unionka oo bariga ugu dambeeyay ka dhax tifmayay dad iyo shaqaalaha ee dalka Mareykanka gudihiisa.
markii ugu horeysay ayaa koox waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonaan ur ay ugu yeereen markaasi Apple Core Union oo bahwadaag la noqon doona ay yiraahdeen The Coalition of Organized Retail Employees oo qaybahaas oo dhan waa dadka retailka waa dadka iibiya alaabta tafaariiqda aan dhaho qalabka tafaariiqda oo dhan ayay la noqon doonaan tanna waxay imaanaysaa ayaa la yidhi iyadoo bari ugu dambeeyay shirkadaha waaweynaysan doonaynin inay union uu sameysmo unionka waxaa loola jeedaa in dadku ay isku tagaan isla markaana ay sameystaan habnaan ay dadka shaqaalaha ayagu ay ku wada xiriiraan si ay hadhowto ay ugu cadaadiyaan ayaa la yidhi shirkadda ay u shaqeeyaan xuquuqdoodana uga raadsadaan haddaba inta badan waxaad maqashaan dalka ingiriiska iyo dalka hebel oo xuquuq insaan cambaareeyey ama dad xuquuqdooda u hadlay ama dal hebel ugu hanjabay inay cunamateyn saarayaan kadib markii dimuqraadiyadii iyo xuquuqdii dad arrimahaas oo dhan waxay noqdeen sheekooyin ku tarkutaan iska noqday bay u bateen waxayna noqdeen waxyaalo wadamada awooda yar lagu cadaadiyo loogana dhigo sheekooyin laakiinse marka runta laga hadlayo wadamadanu ayagaaba laga soo gaaray inay xuquuqu insaanka bini'aadamka ku tuntaan taas maxaa cadayn waa arrintan qaramada midoobay hay-adda xuquuqul insaanka ayaa waxay dalka Britain ay ku eedeysay inuu ka mid noqday wadamada xadgudubka ku sameeyay sharciga caalamiga international law-ga sharciga qaxoontiga ee confessionka loo yaqaano the refugee confession ee Geneva Convention iyo axdiyada kale ee qaramada midoobay u yaala kadib markay go'aansadeen in dad magangelya doona oo doonaya nolol iyo nabad ay ka waayeen wadamadii ay u dhasheen in si khasab oo jujuba loogu celiyo wadan kale oo waxay ku mudan doonaan in loogey war qoraala oo ay akhriday afyeenka hay-adda qaramada midoobay Ziofan Mulali ayaa ku tilmaantay dowladda Ingiriiska waxay sameeyaan inay tahay talaabooyin halis gelinaya ayay yiraahdeen shuruucda asaasiga ah iyo waliba jabinta waxay ugu yeedheen xuquuqda dhinaca marka ay noqoto in la isku gudbiyo dad iyagoo sheegay in dadka magangelya doonka in dal aysan rabin oo aan xaqiiji karin xuquuqdoodii meesha ay ku dameeyaan doonto in loo gacan gasho ay tahay jabin iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga iyo waliba ku tumashada ay yiraahdeen sharciga qaxoontiga ee loo yaqaano refugee law waxayna ammaaneen go'aanka maxkamadda qaramada Yurub ee the European Court of Human Rights waxa uu insaanka u qaabilsan ee ay ku joojisay diyaaradii u horeysay ee UK ee ku socotay magaalada Kigali xarunta dalka Rwanda halkaas ay dadka dajilahayd oo Soomaali ku jirto Mulali waxa intaas ku dartay in Ingiriiska uu wajihi doono caqabado ay ka mid tahay in maxkamadda kale la tiigsado haddii aysan si degdeg ah u go'noqonin inay dadka musaafiriyaan oo qasab ku musaafiriyaan iyo inay sidoo kale dadka aysan duleeyaan dalalka reer galbeedka ayaa lagu yaqaanay inay hor ordaan mar badan ay jilaan aflaanta dhinaca xuquuqul insaanka.